Cuqaasha iyo Waxgaradka gobolka Togdheer ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyay masuuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee ku sugnaa magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankani casho sharafta ah ee Cuqaasha iyo Waxgaradka gobolka Togdheer ku maamuseen madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka qabsoontay habeenimadii xalay hotel Kaafi ee magaalada Burc ayaa ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadani ugaasiyo iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ka mid ah dadladoodii taageerayaasha xisbiga wadani ee maanta aan u kala harin hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin mas-uuliyiinba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kaalin muuqata ayaa xisbiga ka tusteen gobolka Togdheer. Xaqiiqadii way muuqata. Xisbi aan qabiil ku faanayn oo inaga wax isku aha ku faanay oo Soomaaliland barnaamijkiisa siyaasadeed ay ku qanacday xisbiga wadani baa jira. Saha waxaan u nahay oo aanu horseed ka nahay in laga xoroobo hebel baycigo oo aan raacaya oo aan food siinaya maaha cadaalad. Maanta dalku halkuu marayo nin loo sheegaya runtii ma jiro, wax nooli ma jiro, berberi ma jirto, waddankii oo dhammi ma jiro, wax aliyaale wax jiraa ma jiraan. Dhulkeedii baa la cunay, waa wax lagu koriyey dhulkii degada. Haddii aynu wax noqonno, haddii alla yidhaah extension-ka lagu samayn lahaa, waa la cunay, waa la qaybsaday, hal hal kilomitir baa loo qaybsaday. Rag baa inta iyagu qaateen caruurtoodiina ku qoray. DB well baa lagu wareejiyo, berbere horaa loogu marinayaayo, dalku horaa u kacayaayo, wax aliyaale wax ka jira ma jiraan. Waxaa maxaa lagu bedelaya farteenna inoo haysa maanta. Waxaanu soo gurmanay inaanu qabyaaladda la dagaalano oo aanu Soomaaliland oo mid oo bariga galbeed iyo dhexdaba ah aanu dhexda iyo gacmaha isqabsano. Saasay Soomaaliland ku badbaadaysaa, saasay Soomaaliland aqoonsi ku helaysaa, saasaynu kheyrkay ku dhaafaynaa. Qumano wehelkaygiyow, qorshaha Soomaaliland jasadkaa qurabay inuu nahay laxamkaysu wada qandhada sidii nebigeennu qeexay saxiixayn lagu qariray islaamkaba loo qadaray halkaa quraba inuu nahay. Dhammaan waa mahadsan yihiin dadka halka isugu yimi casho sharafta. Odayaashii nagu maamuusay aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad reer Togdheer soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee indha daraan darka ahayd ee maanta waa ku mahadsan tihiin. Insha allahu tacaala inta deena casuuntay iyo wuxuu cabdikariin allah u naxariistay intana casuumi doontaan waa mahadsan yihiin. Insha allahu tacaala waa isarki doonaa waana wada joognaa. Ugu dambeyntii waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyahana musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo musharaxa jagada madaxweyne ku xigan ee xisbigaasi maxamed cali maxamed, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiyay bulshada reer Burco iyo madax dhaqameedkoodaba. Waxaan marka hore u mahadnaqanaa dadki intii soo abaabushay casho sharaftani. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka xisbiga ee gobolka. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa oo si aan la koobi karin oo kaliyan iyaan ugu mahadnaqanaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco. Soo dhoweyntii ay maanta noo sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Tilmaan bay ahayd, ay tilmaamayaan meesha danta ummaddu ku jirto. Reer Burco soo dhoweyntii laga yaabay dee suuriyana waa noogu darteenba maasintiin. Horta odayaasha isilqaamay ee cashadan ballaadhan ama martisoorkan ballaadhan wefdigii ballaadhaa u sameeyey, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta. Wax kaloo barnaamij caawa uga heliyey cashada may jirin, mahadnaq uru ku koobnaa. Laakiin waxaa muujiseen gobonimada iyo milgaha walba dhaqan u lahaydeen. Anoo ku hadlaya magaca wefdigana mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.